someone to Somaliland that is feeling belonging, politics, and legitimacy. Awa oo ay bisha tahay soddonkii Abriil 2019 waxaan joogtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxa sharaf weyn ii ah aad ugu faraxsanahay in Professor Ahmed Ismaaciil Simatar oo audience-kan iyo miiskan iyo halkan toona aan ku cusbayn uu sidii caadada ahayd sanad kasta markuu soo booqdo ama lixdii biloodo dalka markuu soo booqdo yimaado inuu markana inoo yimaado oo uu inagala hadlo arrin aad iyo aad u muhiima. Qof kastaaba markuu arkay ciwaanka la sii daayay, sibuu u arkay, sibuu u macnaystay yermadii Somaliland. Kamid ahaanshaha bulsho, siyaasad iyo sharciyeyn ama xalaalayn yaa loo yeedhayaa? Waxaa loo yeedhay oo la yidhi istaag. Somaliland looma yeedhin cid gaara, looma yeedhin koox, looma yeedhin dowladda, looma yeedhin xisbiyada, looma yeedhin dhalinyarada halkan fadhida. Waxaa loo yeedhay Somaliland oo dhan. Waxaa la yidhi ummad yahay isdhegayso, waa yeedhmo istaag ku isdhegayso. Yaa u yeedhayaa? Waxaa u yeedhayaa mufakirkeedii, aqoonyahankeedii, dadkii danta ka lahaa, dadka dareensan Somaliland halkay taagan tahay wanaaggeeda, iyo waxa ka maqan intaba maaha Professor Ahmed Ismaaciil Simatar oo keliya. Somaliland waxa u yeedhaya oo leh istaag oo dib isu eeg in alaaliyo intii dan ka lahayd ee dareensanayd inay wax ku kordhinayso, halka wanaagsanna baritaarayso, halka qalloocdana toosinaysa. Waxaa loogu yeedhayaa, waxaa loogu yeedhayaa anigu sidaan u arko professorku caawa isaga inuu martinaha isaga inoo sheegi doonaa, laakiin anigu waxa aan turjuntay scholar ciwaankii ama larkii uu na siiyey professorku. Waxaa loogu yeedhayaa inay ummaddu is ahaato, inay jiraan waxyaabaha qaarkood birmageydada ahoo meel aan la taabin karin ay jirto, si ay ummadii u guulaysato inay mid ahaato, inay yeelato siyaasad laba wajilahoo midna ay tahay habeenkii markay idin gurigiina tagtaan, idin muraayadda isku eegtaan, ay keligiin tihiin, aydin iska dhex aragtaan, inay Soomaaliland is eegto iyada gudaheeda oo ay muraayadda iska eegto waxa ku jira, caynka u eeg tahay, siday u quruxdoon tahay iyo waxa ka qalloocaba. Marka inay muraayaddaas ay Soomaaliland gudaheeda iska eegto, iyo siyaasadda labaad oo ah wejiga labaad oo ah marka ay gurigeeda kasoo baxdo Soomaaliland, dirica ama koodhka ay xidhanayso iyo siday u ekaanayso ee ummadda kale u arkayso, marka labadaa weji in ay yeelato oo iyo caynkay u ekaanayso ayaa loogu yeedhay. Maxaa la sharciyeynayaa erayga ugu dambeeya? Maxaa la xalaalaynayaa ereygaas? Baan anagu ku bedelay sharciyeynta iyo xalaalaynta. Waa xaaraana baa jiro la xalaalaynayo, legitimacy-ga la raadinaya maya. Ma Somaliland jiritaankeeda maya? Ma Somaliland lafteeda maya? Waxaa la xalaalaynayaa oo la sharciyeynayaa siday aniga ila tahay in waxa aynu aqoonsannahay inagu jiritaankeedu aanu yahay lama taabtaanka, in ay ummadda kalena inala aragto iyo halka istaagto. So marka waa in aynu sharci iyo weji iyo xalaal tusnaa ummadda inteeda kale. Sidii loo tusi lahaa hawl inoo taalla, sidii loogu sheegi lahaa, loo yibin lahaa, loo samayn lahaa legitimacy-ga waa hawl inoo taalla. Waa hawl inoo taallay 18 sano u dambeeyey, waa hawl inoo taalla maanta, waa hawl 10 sano, 20 sano, 100 sano isoo socda inoo ooli doonta. Maaha hawl maalin la qabto dhammaata. Professor Simatar waxay inala hadli doonaa 4 daqiiqo, waxay noogu xidhi doonaa 3 daqiiqo oo aynu idinku qaybta ugu weyn ka tihiin oo su-aal iyo jawaaba waynu nasan doonaa. Dabadeedna waxaynu kusoo gabagabayn doonaa wixii xalay halkan ka dhacay intii mid joogta weydoogeyna aniga iyo inta fanka iyo jiritaanka ummadnimadan sawirkeeda jecel
inaynu ku soo gabagabayno inu fariinta gabagabada ku kala tagnay ee ah qiimihii uu lahaa qaraamigeennu xalay arkaynu ka wada hadalaynu waqtiga dheer ku qaadanay. Inta aanan ka bixin haddaba, berrito waa maalintii xoogsatada adduunka, waa 1 May mara erega xoogsatada shaqaalaha. Inta halkan ila fahmaysaaba way yar tahay marka labadaa la israaciyo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan adduunyada, gaar ahaan shaqaalaha Somaliland, anigu horeysiinaya howlwadeenada xarunta dhaqanka Hargeysa. Berrito waa maalin holidaya, waa maalin fasax la yahay. Marka waxaan idin xusuusinayaa magaalada Hargeysa waxaa yana ka jira guriga shirarka ee hoolka Soonyo, barnaamij la yidhaahdo bandhiga buugga Baraarug. Waa barnaamij aad u jeclaystay, buugaag fara badan baa taalla. Waxaan idin ku dhiirigelinayaa inay idin tagtaan oo idinka soo dukaansataan buugaagta halkaa taalla, waayo wax la dukaansado oo laga dukaansado kitaab iyo buug iyo aqoon baa ugu qiimo badan. Ila soo dhaweeya Abdulbashir Axmed Ismaaciil Sabta. بسم الله الرحمن الرحيم. وين رحب بسنا هاي. I never worked like this in America. سن سمال لا ديجا شقي سيزي the last 2.5 weeks. مركا وحن دوني يا إنا ولالك الجامع دكتور جامع موسى جامع ومهد نقو سوى أبو ري سن تركن سقيا دنيرة الله شقي سا يو سوى ورك عيو waxay wax lagu daydo marka aad baan jaamac ugu mahadnaqaya oo salaamaya dhalinyarada la shaqeysa ee hawlahan kasoo qayb gasho goor walba kelidii maaha. You can't be a leader just by leading yourself, it has to be others around you. Marka dhalinyarada faraha badan leh ee la shaqeeyana aad baan u salaamaya oo ugu mahadnaqaya. Qaarkood halkan ka aflaxay barbaraan waxa nagu tagay Burco, Sahara among others. It's very impressive. Say that the local authority, city of Bokolo of Meshis, who we met in quiet, Marka at the center, the Yerada, the Yajama, and Gumahanakaya, in teen an hour is a sort of thing as a leg. I am doing it, I didn't can in and I didn't have no. And Modu and in Horia la in Badamban Rokrogi. oo ana hayn un saddexdii bilood ee ugu dambeeyay markaanu jaamac wada xidhiidhnay. Hawlahan kale ee Berbere iyo Burca iyo Boromo soo socota xad ee Sabtida iyo Gabile iyo halkan Hargeysa doodii ka dhacay waxaasi igumay jirin xisaabta markaan halkan midunba qorta la isuray. Laakiin kan waan waxoogaa baan kasoo shaqeeyey marka I'm little bit more confident even though waqti badan aynaan helin waxaan oo dhan lagu furfuray. Laakiin waxaan filay malaha su-aalihiina inay ina caawin doonaan qaarkood waan ka dul bood boodi doonaa. Jaamac baa sharxay kelmadda Ingiriiska la yidhaaho summons. Summons macnaheedu waxay tahay waa u yeedhid weeye, u yeedhid amba u baaqid weeye. Dadka loo baaqayaana anigu I have a special people in mind and it's you dhalinyarada. Waxaana waddankan ii muuqata idinka iga warroone inuu farag weyn u dhexeeyo big gap oo sida looga tallaabsada ay adag tahay. Dadka da'a waaweyn, maybe people who are over 40-45 years old, iyo dhalinyarada rag iyo dumarba leh. Waxaan arkaa anigu dadka waaweyn aniga iyo daanba iga yaryar anba iga waaweyn, they have only one thing that makes them busy, one thing maanta ugu dambeysayn arkay qadadi tribalism. It's almost like a cancer. Lafta ka galay maskaxda ka galay wadnaha ka galay sambabada ka galay beerka ka galay every place in their body. Wax kale kama sheekeeyo, wax kale kama hadla. Markaasaa taa laga dhigay qur-aankii wadanku uu ku dhaadanay. Laakiin waxaan arkayaa dhalinyaradu it's a different kind of a mentality. Maskax ka duwan taas oo u haraadan. Waan ku soo arkay Burco, waan ku soo arkay Berberac habeen hore. Berberac meel weyn oo cankana yaa hudheel la iskugu yimid, doodii baan galnay
kolkay dhamaatay 10kii meelaha sabeenimo 10kii rubuc in dareereyno in the same hotel where we were staying aya dalinyaro qaar baa literally jaarkay qabsaday oo yidhi waxaan doonaa inaan kula hadalno so I said okay meel baanu fadhiisa about 25 shan iyo labaat idinkoo kala ma jaamacadaha ku jira ama imika ka soo baxay amba professional young people meel baanu fadhiisana hotelka bartankiisa oo geediyo flowers yahaas ku yaalaan saacaddu markay tahay kowdii oo shan maridila 5 minutes to 1 o'clock in the morning I was totally exhausted. I asked Kuri, look, I need to go and collapse and sleep. But they had a lot of energy. They were talking about something much more serious, much more fundamental, and much more critical for the historical transformation of Somaliland. Marka haddana idin ku jirin oo idan sida u fikirayn ba halkan jooga baboora la jooga iyo gabilay iyo inta ka shisaysa waxaan tegay maalin dhow weyd xeebaha meel aad iyo aad u fog 7.5 hours, 8 hours by car from Gebelay Borame wadadeedaad oo laga baxaya for 8 hours. Dhalinyaro yar baan ugu tegay. They don't have the facilities idinku aad haysataan meel cidlo magaalo yar bay joogtaa, abyada yar bay joogaan. But the same mind and the same curiosity. Marka labadan sida la iskugu keenayo, dadkan waaweyna qabyaaladuna cabbaya cunaya every minute of their life. I think that might be one of the greatest challenges that confronts Somaliland. I want to write something about that when I go back to the States. Saddex kelmadood ayaan doonayaa inaan mid walba hadalkayga ku abuuriyo intana aan isku geygeyno waxay dhalin karaan. 3 concepts. Mid waxa weeye ingiriisiga civic belonging, dad meel wada degan oo wadaaga nolol adduunyo inay wax wada qabsadaan, isxukumaan, dabeetana adduunyada ay ka qayb galaan. Civic belonging, not tribal belonging, not family belonging, civic belonging. Citizenship, dad isku gartay inay yihiin meel wada leeyihiin, wadan wada leeyihiin, iyagoo faamiyo kala duwan iyo wax kaloo wax badan ay kala duwan, inay wadaagaan sida ay wax wada qabsanayaan, ay isku xukumayaan, ay u wada noolaanayaan, nolosha mahayd the good life sida loo samaysanay. Qasabka labaadna waa politics. Anigu aaminsanahay dadka reer Somaliland almost 99% of them have no understanding what that means. Kelmadda waa la isticmaalaa, cid ku macnayn karisaa ma jirto. Aday ku macnayaana waxa weeye dareeraha isreeriyanaya ee kursiga waxaa isku leeleenaya. That's what they think politics is. Laakiin kelmadda politics inta way ka miisaan weyn tahay, way ka da' weyn tahay, way ka qurux badan tahay, way ka macaan tahay if you understand what it means. Marka taana inuu xoogaa ka taataabto ayaan doonaya. And then the third concept waxa weeye waxa la yidhaaho legitimacy, jaamac macneeyay xalaalayn, waa odays ogolaashaha xalaalaynta keenaya, xalaalaynta institutions-ka from presidency of the country to the parliament of the country to the guurti barasaab jaamicad meeshay doontaa noqotay institutions-ka waddanku ay leeyihiin inay xalaal yihiin oo dadkuna ay ku soo hiranayaan, and they're very proud of those institutions. Legitimacy inaan taa wax ka yidhaho. Dabadeetana laba saddex kelmadood oo soo ururina and then we can open it for questions. Waxaan doonayaa markaa inaan ku horeeyo politics because that's the key, taas almuftaaxa inaan iyada ku horeeyo. Horad u maqashee maan filayaa at least in some of you mar horoon imid waddanka oo su-aal la weydiiyey arrintan siyaasadda, waxay siyaasadda la yidhaaha waxay tahay politics with a big P. Waxaan ku yidhi learning from Aristotle, laba unbaa siyaasad u baahnayn inay isku mashquuliyaan. Ilaahay, God has no need for politics. Ilaahay uma baahna siyaasad because he knows everything, controls everything. Kuwa labaad ee aan siyaasad u baahnaynin waa xoolaha, donkeys, cows, camels, cats, dogs, you name them. Xooluhu dayntay meel fadhiistaan mayd ahaan
ayda caawaha la ysugu yeero ha ka sheekaysato waxay yeelayso berito amba bisadaha amba dee geela waa labadaas god and animals ayaan siyaasad u baahnayn laakiin bini aadamku kama maarmayo waa necessary inuu siyaasad galo waayo siyaasadana waan macnayn doonaaye waa waxaa isku haya inay wax wada qabsadaan amba isdilaan marka laba there are two kinds laba nooc bay leedahay siyaasaddu laba nooc midi waxa weeye what I call in English sewage politics soomaaligana ku noqonaysa bulaacadda bulaacadda waa taqaanaan baan filaya haddaad khaasatan tihiin ee galbeedkan ilaa berberiyo dhulkan waad garansan bulaacaddu waa hayd waa halka wasakhda ay ka dareerto ya wasakhdu ay ka dareerto saxaradu ka dareerto kaadidu ka dareerto wixii la tuuraya dee qurubku uu ka dareero sewage maxay taa macnaheedu tahay marka siyaasadda caynka ko waxaa lagu gartaa this is better waxaa lagu gartaa dan yaroo shaksiya narrow personal interest dan yaroo shaksiya ayay daba ordaysaa ko aniga weyn rag iyo dumar ko siyaasadda bulaacadda waxaa lagu gartaa or sewage politics waxaa lagu gartaa markay soo dhaafta aniga waxay noqotaa reerka iyaga tribalism ayay noqotaa something very big in somaliland mar hadday taasoo gashan oo ay noqoto qabyaalad hadday noqotana waxay hadday tan ahayd aniga waxay noqonaysaa iyaga dem dadka kale ayay noqonaysaa qabyaaladda is always about dem dadka kale in la dul maro marka waxay ka soo horjeedsanaysaa annaga as way dhaantaa qabyaaladda way dhaantaa annaga haddii la yidhaho because meel laga soo galay leed laakiin waxay hor joogsanaysaa ugu khatar khatarta ugu weyne ay tahay waxay hor joogsanaysaa innaga innaga we innaga ayay hor joogsanaysaa siyaasadda bulaacadda waxaa kaloo lagu gartaa idinkuna waad ogtiin oo waa taqaanaa wax idinku cusub ma aha waxay keentaa oo ay abuurtaa oy marka dambena ka dhigtaa wax lagu dhaqmo musuq maasa wixii dadka kale leeyihiin oo ay ugu horeyso dowladdu in la diirto oo la cuno weliba si xaaraanaysan loo cuno corruption iyo cadaalad darro oo noqota a way of life sida loo noolaanayaaba inay tahay musuq maasa iyo cadaalad darro inay tahay kitaab lagu noolaada inay tahay and you see it all over the place here in somaliland waxaas afreeya karti darro iyadana in normal laga dhigdo normalization of incompetence ya karti darradu inay noqoto sida ay walaashay amina tidaahdo waa caadi ya waa caadi normal ya karti darradu inay tahay normal oo qofka qof qofka kale saxaya ya aanu jirin qof walba de markaas siduu doono u qabsanaya xafiiska sida looga shaqeeyo cid ku control garaynaysaa ma jirto incompetence ay noqoto a way of life iyadana marka shanaad waxay keentaa siyaasadda caynkaasi ahee sewage politics overall in stagnation dhaqaalo waddan iyo nolol waddan inay joogsato stagnation oo sidii caanaha baqay ay fadhiisato dhaqaaluhu sidaa noqdo dhaqanku sidaa noqdo maaguraahaye siyaasadii la fahanteed iyo maamul dowladi iyo administration uu sidaa noqdo everything stagnation uu ku dhaho marka dambena degeneration uu dhaho waxaa ugu dambeeyo halka ugu dambeysay ku dhammaataa siyaasadda caynkaasi sewage politics civil strife in la islaayo civil war aunudhu dhaho waana ina soo martay in layska ilaaliyaan somaliland weeye just because one took place ilaahay bay naga badbaadiye taa halkan waa xoogaa waa tila waa layskale halkan la fahanteed waad ogtay dagaalaha ka dhacay oo dagaalo sokeeya baa la yidhaha civil strife that's the ultimate consequence halka ugu dambeysa ee ay ku dhammaataa siyaasadda caynkaas ee bulaacadda la yidhaha waa halkaa wey now waa duriya daabac haddaad dhanka kale u rogto yaa dhanka kale aad shilinka u rogto waxaa jira siyaasad
anigu aan u bixiyey ennobling politics, siyaasad haybad gooniya iyo quwad gooniya iyo qurux gooniya ku siinaysa iyo qalbi gooniya ku siinaysa. Maxaa taa lagu kartaa? Way fara badan tahay. Let me just give you four characteristics, afar lagu karto siyaasadda ennobling politics, siyaasad hamadaada qalbigaaga ruuxaaga waxaasoo dhan kor u soo qaata, oo ku ididiila undermining ku gelisa. Even if the results waxa ka soo baxaya aanay markiiba midhahayga aanad guran karin, laakiin waad arkaysaa faa'iidada ay leedahay. Nin Jarmala oo dadka filosofiga aada iyo aada u bartay oo adiyada laga yaqaano long time ago, is over 300 years, oo magaciisa la odhan jiray Immanuel Kant, K-A-N-T, Kant, Immanuel Kant, isagu wuxuu yidhi siyaasadda caynkaasi waxay ka bilaabantaa ennobling politics, waxay ka bilaabantaa siyaasadda casiiska kaa dhigaysa ee haybadda ku siinaysa ee niyadda wanaagsan ku siinaysa, waxay kaa bilaabantaa what he calls of ingiriiska lagu yidhaaho largeness of the mind, maskaxdu inay ballaadato. Kii hore waxay ahayd narrow, wax yaro inoo mentality aniga iyo reerkayga waxaynkaas. This is large, the largeness of the mind ayuu ku leeyahay Immanuel Kant. Taasna waxay base u tahay citizenship iyo civic virtue, in aad had iyo jeer ka shaqaynayso qofka kale dantiisa, waayo wuxuu kusoo noqonaysaa kubaddaas. Adigoo dantaada waa laga shaqaynaya, because the other will be doing you the same thing, inaad dadka dantooda ka shaqaynayso qofka kale. Civic virtue, and you give rather than just take. Imkaan waxaan arkaa most of Somaliland aniga see un baan arkaa, but you give waa seerka kugu soo noqonaya marka dambe, adigoon ogeyn baa lagu keenaya marka dambe. And I have seen some people, especially young people in this country, who are giving, like you. Waxa kaloo lagu gartaa siyaasadda Immanuel Kant uu leeyahay largeness of the mind, waxaa lagu gartaa cadaalad iyo karti, justice and competence, waa opposite critically. Competencena waxaan uga jeedaa excellence, waan ka hadli doonaa goor dhow waxaan taa uga jeedo markaynu dhaqaalaha iyo dhaqanka aan galno, maxaan ku dhahay education iyo arrimaha aan yaro galo, waan ka hadli doonaa. Laakiin dee inay tahay karti ka adag shaqada hortaalla, ay ka adag tahay minimali shaqada inay ka adag tahay, haddaanay kaba sii weyneyn inay shaqada ka adag tahay, iyo cadaalad, labadaasuna way wada socdaan. Waan waxaan Somaliland ku idhaahaa wax kale yeenaan ka wada hadlin, wax kale yeenaan wadaaga, cadaalad iyo karti aynu wadaagno. Haddaynu intaa helno, this place will fly, waddankani wuu duulay. Afraadna waxaa weeye dee vitality and progress, in ididiilo iyo energy qof walba uu ku jirto, ka lixdan jirka amba 70 jirka amba 80 jirka iyo gabadha 20 jirka, inay intaba ididiilo iyo energy ku jirto, oo ay tahay ujeeddaduna halka la joogo inta laga guuro in meel ka wanaagsan loo guuro. Waddanka yar ee la yidhaaho Singapore waa city state, waa magaalo iyo waxoogaa hareeraheega iyo magaalo iyo waxoogaa. Singapore in the early 60s waxay ka mid ahayd waddanka la yidhaaho Malaysia, ayay ka mid ahayd. Anybody here who has been to Malaysia? Anybody here? Over here? Good. You know this. Malaysia ayay ka mid ahayd. Malaysia markaa waxaa ku nool, including Singapore, markaas ku wada darto dadka ugu badani waxay ahayn dadka la yidhaaho Malay, or natives. About 60%, 62% of the population. Dadka Chinese-kuna waa minority, Malaysia imika waa about 29% ayahan, markaad Singapore ku tarto maybe 30-33%. Waa la isqabtay. Malaysia waddan ballaadhan oo barwaaqo badan oo aada iyo aad maxaan ku dhahay mustaqbalkiisa ibiga waqtiga oo usii wanaagsan ood arkaysay dii laga shaqeeyo inuu meel sare gaaray, waa la isqabtay. Markaa nimankii Chinese-ka, Malaygii waa Muslim, Chinese-kuna waa Buddhists, 10 kale soo hareena waa Hindus. Imankii Chinese-ka ahaa intoodii badnayd waxay siraaheen anagu Hong Kong maxaan kuhay Singapore oy u badnaayeen, waan la go'ayna, gooni baan ula baxayna. Malaysia inteedii kalena waxay tidi mabakidama doonayne iska taga, because you have nothing. Jiirad yaroo Ingiriisku dhowr hotel iyo waxaa kaga tegay oo ku dhex taala Swamp ayay tahay magaaladu. Singapore af carabiga waxaa la yidhaha Madinat al-Asad, city of lion, iska taga waa maxaad haysaa, waxaa iska tegay baa lagu yidhi. Sidii baa lagu kala baxay Singapore iyo Malaysia ay u kala baxeen.
maanta maleeshiya waa waddan socday oo middle income oo aad u wanaagsan waan tegaan saddex gorbanti bug baan ka qoray but singapore is something else singapore something else maleeshiya dadkeega jahoor iyo dhulkaa degan ayaa u shaqo taga singapore maleeshiya singapore u shaqo tagta singapore waxay noqotay waxay soo gashay adduunyada horeo u martay labaatanka waddan ee ugu horreeya soo gashay jaamicadda la yidhaaho national university of singapore maanta waxay ka mid tahay 15-20 jaamicadood ee adduunyada ugu wanaagsan markaad qiyaasto adduunyada waxaa laga yaabaa inay adduunyadu leedahay ugu yaraan deed 20,000 oo jaamicadood in the top 20 national university of singapore waa muddo waxaan 40 sannadood ahay ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa waddanka wakhtigaas oo muddo dheer waddanka ra-iisul wasaare u noqday singapore magaciisa waxaa la odhan jiray dhawaan buu dhintay isagoo 93 or 94 years old Lee Kuan Yew ayaa magaciisa la odhan jiray Lee Kuan Yew buug buu qoray 800 page uu kaga hadlayo halkay singapore ahaan jirtay in the middle 1960s halkay ahaan jirtay iyo halkay soo gaadhay markuu shaqada ka tagay ayuu qoray buugga waxaa la yidhaahay it's a big book from the third world to the first adduunyadii saddexaad waan ka soo duulnay waan ka soo guurnay waxaanu noqonay waddamada ugu horreeya adduunyada waana runtii bay noqotay imika waddamadan qolinkiina reer somaliland aad iyo aad dee aad u dabad joogtaan ee sacabka u tutaan ee dubay abu dubay baad haysaan waa shalay waxaan dubay iyo abu dabay halkay ka soo qaateen formuladu waa singapore bay ka soo qaateen welina ma gaari karaan ma gaari karaan waad garanaysa wadde singapore 5 million oo qof weye hadday ku booto 5 million iyo bad dadka educationka la gaadhsiiyey singapore waad yaab iyo siday yihiin hadhow waan ka yar hadli doonaa dhaqaalaha dunyada singapore halkii kaga jirto laakiin halkaasay soo gaadhay singapore now one of the most developed countries in the world maha un asia in the world marka waxaan ka hadlayay energy iyo progress iyo vitality markuu waddanku yeeshay ee la aamino cadaalad iyo karti la aamino arinta saddexaadan ku daraya waxa weeye politics marka laga hadlayo labadaas ka horta dee reer somaliland oo kala doorta inaad bullaacadda dee ku dhex jirtaan oo halka aad ku dabaalataan goor walba dee ood cabtaan iyo inaad ka baxdaan oo aad gashaan enobling politics labada horta waa inaad kala doorataan haddaydan kala dooran oo dee ku dhex luntaanna somaliland waan ka hadli doonaa at the end somaliland will become a failed state failed state bay noqon doontaa Soomaaliland in your own lifetime in your own lifetime haddii kalena waxay noqon doontaa meel adduunyada farta ay ku soo fiiqday tidaado this is a wonderful little place so the choice waa inag inoo tal marka siyaasaddu siyaasadda dhabta ah ee bini aadamka dhistaa ma aha karta kala daadisa ee xagxagata ee wasakhaysa ta dhistaa dadka waxay ku fadhidaa marka dambe oo ugu horreeya in dadka bini aadamku ee ku noolay waddan ay ra'yi isweydaarsadaan oo qof walba rag iyo dumar uu madax bannaan yahay maskaxdiisuna bannaantahay free speech waa in noqoto imika waxaan maqmaqlay markii aanu aniga professor dr cali khaliif waddanka yaro warwareegeena aanu debateka ku jirnay oo halka yaanay ka hadli hudheelka ayaa laga kirayn ha laga joojiyo halka waxaasaan maqlay hadda garanaysa markii dambe dee dadkii waddanka ku noolaa iyo magaalada ku noolaa ayaa waxaa ka adkaaday oo yidhi get lost so aad garmis oo isbaambulay and it was very nice whether it's Burco or whether it's Berbera or Gebile or in other places right here in Hargeisa freedom of speech was number one item in the making of politics that ennobles human beings dadka sharaf siisa kor soo qaata isfaham siisa waa inuu cod ku furnaadaa rag iyo dumar ay wada hadli karaan oo qofku xor u yahay taasina waxay keenaysaa marka inaynu wada doodno wanba adigu adi qanciso anba anigu aan ku qanciyo persuasion yeah the art of politics siyaasadda dhabi the art of politics waa persuasion inaad qanciso aniguna aan ku qanciyo dee kuma qancin karayo adna ma qancin karisid haddii aanad anay banaanayn dee dood inaynu isla ogolnahay
arinta ku xigta markaas dadki citizens waxay noqonayaan maskax wadaag. Siyaasadda caynkaasi waxaa kale oo la socda oo base u ah ideas, critical role of ideas, ra'yi inuu jiro, ra'yi hadalku qiimo ma leh haddaanu ra'yi keenayn. Saad garanaysa marka in ra'yi uu jiro, ra'yiguna markaa uu noqonayo mid nuur duldhiga wixii dee la falaqaynayay duldhiga nuur ya oo maxaanku nahay furfura inuu noqdo ra'yi, oo ra'yigaa wax furfuraya ee nuuraya meeshaa madoobin weliba quruxna uu ku daro illumination and beauty, the role of ideas inay noqoto. Labadaa haddii markaa samaysana waxay u noqonaysaa saldhig qawaaniin dadku ay aaminaan oo kala wada oo ay ku tashadaan oo markaa qof walba uu ku noqdo qof ammaana qawaaniinta waddanka u taala. Because qawaaniintu wax kale maaha, waa ideas laga dhigay legal law laga dhigay. Finally, siyaasadda caynkaasi waxa weeye mid aan laga maarmi karin, waayo dadka bini aadamku hadday noloshooda ku dhammaystaan iyaga oo raadinaya necessities of life, maxaad maanta cuntaa, halkeed seexataa, maxaad cabtaa, intaasun hadday noloshu ku dhammaato dee siyaasad lama gaadhayo. Markaa siyaasaddu waa inay noqoto mid dadka ka horeysa oo u suurtagelisa inay gaajada dhaafaan, inay cudurka dhaafaan, inay haraadka dhaafaan, inay aqoondarrada dhaafaan. That's the whole point of life. Marka sida cuntadu haddaad wax cunayso, cuntadu maaha good life. Eating is not good life. Cuntadu waxa weeye the basis for good life. Markaad cunto energy baad haysaa, waad caafimaad qabtaa. And then you marka waxaad u dhaqaaqaysaa dee inaad ka fikirto what's the good life? Art, music, philosophy, science, waxaadda inaad u gudubto markay calooshii buuxdeed caafimaad qabto. Laakiin innaga gaajaduna way noogu badan tahay, maskaxda gaabanna way noogu badan tahay. Marka waxaynu haysanaa cuntadu inay tahay the definition of good life. It's not. Waxa weeye a basis for good life. Sidaa awgeed ayaa maxaanku dhahayay ka shaqaynta in shaqo la helo, in guri wanaagsan la helo, waxaasoo material life la helo, maahan macnaha nolosha macaan. Nolosha waxay u tahay base sida loo raadinayo nolosha macaan, in qofku uu helo decent material life. Marka ugu dambeysa, siyaasaddu waxa weeye the art of living together, sidaynu u wada noolaanaa. Markaas ree Boorin iyo ree Hargeysa iyo ree Ceerigaab iyo reer Salaxle ya siday u wada noolaadaan, how do they live together? That's the central question of this. Halka marka aan kaga haro, except to say labada arrimood ee marka dambe imanaya, haddii la wadaagayo sida loo helayo, loo raadinayo nolosha macaan, good life, da waa inay laba amurood yimaadaan from the community: equality, dad siman, iyo quality. Quality iyo equality labadaasuna had iyo jeer ma wada socon karaanoo dhan bay u kala socdaan, laakiin sida la isku haynayo, dad siman haddana dee tirtamayo dee talentskoogu kala duwan yihiin. Equality and quality. Waqtigaa igu gaaban aan degdejiyo arrintan wadajirka waddanku, civic life, therefore haddii siyaasaddii sidaa loo garto, lagu dhaqaaqayo in la dhiso waddan la wadaago oo la wada leeyahay oo dadku ay ku yihiin comfortable, de waa inaynu isla garanaa ka badhan joogi iyo kanu yacdad jooga waa in la isla gartaa. The geographical Somaliland waxay u eegtahay iyo geographigeegu waa inaanay ku jirin, de mugdi waa inaanay ku jirin, waa in la isla garto. Two, waa in la isla garto taariikhda dhalisay Somaliland, in la isla garto si gooniya aan loo kala macnaysa, waa in la isla garto. Waxa oo kaloo jirta in la isla garto taariikhda khaasatan marka laga hadlayo Somaliland waxay tahay dee dhalashadii, dib u dhalashadii Somaliland in laysla ogolaado. Dib u dhalashadii Somaliland, dib u dhalashada Somaliland hadda ma odhan dhalashada, waxay dib u dhalashada Somaliland waxa weeye mid ka timid dagaal adag oo lagu dhiig baxay, oo xoolo badani ku dhammaadeen, oo qaxooti lagu noqday, oo dad badani ay sacrifice sameeyeen, oo markaa urur la yidhaaho Somali National Movement. Waqtigaa may fikirin oo may odhan Somaliland National Movement, but Somali National Movement, ururkaasi inuu horkac u noqday markaa
dadaalka la keenay in waddankii dib loo hantiyo. Guushiina waxay markaa noqotay in laga adkaado military adag oo dictatorship ah oo dad badan dhibaato u geystay reer Soomaalilandna ugu horeeya. Marka 18th May baa imika soo socota. In la isla garto marka bishan May 18th inay tahay maalin dad badani ay soo galeen jihaad aad u adag, maxaan kule xoolahoodii iyo naftoodii iyo wax badani ay ku baabeen, marka critical sacrifice dadkaas huray in la xuso oo maamus loo yeelo sanad walba bisha 18th maxaan kulahay May taana in la isla garto. Ta afraad, in la isla garto June 26 in la isla garto siyaasadda macaanitaasay keenaysaa in la isla garto. June 26-na ay tahay, listen to this, the greatest day in the history of modern Somaliland. The greatest day in the history of modern Somaliland. Maalin ka weyn bishii June 26-keedii taariikhda Somaliland ee cusub ee intii gumaysigu inay ka tagay ma jirto. Marka iyadaa liqaysa 18th May, iyadaa liqaysa. Haday israacaan labadood ay wada doodaan, halkana 18th May ay socotoy doodayso anaa kow ah, halkana 26 June ay socotoy doodayso anuu, waxaan aaminsanahay dooda weli mayn si wanaagsan buuxda maynaa furanay. Marka lasoo noqdo dooda in la helo, in la arki doono 18th May oo ku jirta caloosha 26 June ku dhex jirto, wala liqay. Marka in la isla garto waa very important. Haddii la isla garan waayana waxaanu dib ugu noqonaynaa siyaasaddii bulaacadda waddadeedii bay taasi noqonaysaa, waayo waa la kala qaybsamay. Arrintaasna weli mugdi badan ayaa ku jiro, islamaynaan fahmin. Finally, arrintan wadajirka waddanka iyo xalaalaynta, waxaa jira su'aalo culculus oo imikayna horyaalla. Su'aalaha culculus ee imikayna horyaalla waxaa u baahan yihiin degdeg in loo galo iyada oo la keenayo intelligence ka weyn tii hore. 28 sannadood intelligence ka weyn waa in imika la keeno haddii aynu waddada cusub marayno. Waxaana waddadaasu ay tahay in dib looga fikiro qaabka loo wadaagayo baarlamaanka hoose, for example kuraasida baarlamaanka hoose 28-ka sida loo wadaagayo in dib loogu noqdo, waayo foormeelada horey la dhigannay way habboonayd, waqti adag bay ahayd, waxay ahayd tumeel gaar ah oo dayn hore loo socdo. Laakiin dee 28 sannadood baa ka dambeeyey waqtigeygii wuu soo gaaray in arrintaa dib loogu noqdo, way soo gaaray. Xalaalaynta Somaliland ayay ka mid tahay sida waxa laga yeelay golaha wakiilada iyo golaha guurtida, labadaba waxaa laga yeelay. Aniguwa haddii aan su'aalaha garno formula baan idin soo hordhigi karaa, oo dee aniga sayla tahay, laakiin bal taasi su'aalihiina asugto. Laakiin waqtigii waa la soo gaadhay golaha sare iyo golaha hooseba in formulation cusub lagu sameeyo, waa la soo gaadhay. Sidan kuma soconayso, kumana socon karayso. Haddii sidan ku socotana waxay nagu celinaysaa dee siyaasaddii ugu horreysa idin soo sheegay. Halkaa waxaa ka soo baxaya markaa majority-ga waddankan Somaliland sidii doonaba ha loo tiriyay. There's always a majority, rag iyo dumar ha noqoto, bareer ha noqoto, si unba loo tiriya, cadaan iyo madow Maraykan waa si unba loo tiriya. Sidii doonaba ha loo tiriya waxay imanaysaa markaa majority-ga iyo minority-ga. Majority-guna xaq bay leedahay aan la dhaafi karin, minority-guna xaq bay leedahay aan la dhaafi karin. Labadaa xaq sida la ysugu keenayo, la ysugu haynayo, ay isku ogolaanayaan doodeedii weli maynaan gelin. Soo garmays in la galay u baahan tahay yaa labadaa xaq sida la ysugu haynayo. Halkaana dee waxay u baahan tahay leadership iyo hoggaan siyaasadeed ayaynu u baahanahay. Anigu waxaan for example ku talinayaa waa raayi golahan hoose baarlamaanka ee imika 28-ka in 100 laga dhigo 18 lagu daro, for example. Laakiin 18-ka hadii aanan waa lagu daro unaan ahayne si gooniya allocation loogu sameeyo 18-ka si loo saxo waxyaabaha qaarkood. Golahan guurtidana in la soo yareeyo 60 laga dhigo. Kolka waxaan halkaa ka helaynaa inagoo tiradiina soo yareynay 160 halkii ka ahayd imika 104-60 waa la soo yareeyay, kharashkii waa la soo yareeyay. And at the same time waxaynu abuurnay formula cusub oo keeni karta in dib la ysku ogolaado oo wixii lasii xalaalayo. Laakiin taa doodeeda dee mar kale inu gelay details-keega, waqti ma hayo.
aan waxa kale aniga ila tahay xalaalaynta kamida khaatumo ya dr ali khalif ya community ga ka socdo heshiiska ay la gaareen dawladda somaliland oo madaxweynihii hore ah ugu horeeyo heshiiska ay la gaareen hadii ma dawladdii somaliland ka wakiilka ahayd ay ogolaatay heshiis la gasho hadii de heshiiska imka la bilaabayo waa gooni laakiin warkay soo gaareen waxa weeye heshiis baa la wada golo la saxeexay haday taasi dhab tahay yani waxaan sii xalaalaynayna somaliland de heshiiska waa in laga dhabeeyo noqonaysa waa in laga dhabeeyo heshiiska haddii kale haddii wax lagu heshiiyo laga dhabeyn waayo de wuxuu dhan baa isla beenoobaya dawladdii baa hoose nooga soo dhacaysa siyaasaddii foosh xumeyd baa markaa dib loogu noqonaya taasina waa arrinna hortaalla oo sii hagaajinaysa wax walba waxa kale oo aan ku darayaa in iminka deg deg looga fikiro waqtigii la furaya axzaabta waqtigeygu wuu soo dhow yahay aniga warkii soo gaaray waxa weeye waa 10 sannadoodba mar in la furo 10 sannadood waxay ku dhawaa 2020 ayaan u malaynayaa inay tahay waa iminka laga fikiraa sida maxaan ku dhahay arrintaa loo soo bandhigayo si dadku ay u kala doortaan historkeena waxaa ku qoran 3 xisbi inaanu ka badnaan and I think that's a good idea laakiin dee 3 xisbi ma aha dee qandaraas lagu siiyey ma marka dee 3 xisbi ee soo baxay ugu dee dad bataa amba dee wixii criteria ka lagu qaday unba noqonaya xisbiyada laakiin waqtigii la furayay xisbiyada ee kulmiya waanan ku jiro iyo ucud iyo wadan lala tartamayo dee waqtigeygiiba soo gaaray marka in xisbiyadina dib loo furo waqtigeegii ayaa ina soo gaaray taanta way sii xalaalaynaysa haddii kale dee waxay noqonaysaa 3 xisbi oo iska xaafadaysan ayay noqonaysaa hadday sidaa noqotana halkii baynu ku noqon doonaa hadday sidaa noqoto final point on this magaalada Hargeysa iyo waddan kale sii xalaalaynayo magaalada Hargeysa waxay imika noqotay waxa juqraafiga lagu yidhaaho my brother is an urban geographer economics and geography abdi waxa la yidhaaho primate city primate city waxa weeye madax weyn oo luga yaryar ku socda ya Hargeysa imika sidaasay u sii eeg tahay madax weyn oo luga yar waayo Burco iyo Barbara iyo Boorama Lascaanood Eregabo iyo kuwa ka sii yaryar way ku agshiiqayaan magaaladan wax walba waa Hargeysa waa cudurkii xamar dilay taasi cudurkii xamar dilay taasi wey day intaana ina dilin in laga fikiro soomaaha sida Hargeysa loo sarifayo ee arrimaha qaarkood Hargeysa laga qaadiye la geenayo magaalooyinka haddii kale waxayna suga sitii xamar anu marka waxaan ku talin lahaa for example waa iga talo aan dadajin jaamaco ko for example just example sida Hargeysa caasimada ha noqoto dhala si qurxiyo magaalada in la qurxiyo way u baahan tahay wadooyinkan la hagaajiyo geedo lagu beero xashiishka laga guro layr triga yeelato biyo yeelato those are important things for Hargeysa laakiin anu waxaan oran lahaa si aanay inool liqin Hargeysa oo wax walba aanay liqin de for example wasaaradda badaha khayraadka badaha iyo kalluunka oo kale for example why not in Berber in Berber lagay for example wasaaradda xoolaha livestock iyo xoolaha iyo veterinary service waxa soo dhan halbowlahaygu waa Burca way why not in Burca so for example guurtida iyo wasaaradda beeraha why not Boorama ilaa Boorama waa tii guurtida abuurtay ma Boorama lagu daayo halka looga dhisay Boorama guurtida noqoto wasaaradda beeraha amba gebile amba Boorama labadaba waxa weeye very agricultural areas in halka hal lagayo why not wasaaradda biyaha Lascaanood ma lagayo halkaasii biyuhu way adag yihiin dhibaato badan baa dadka biyaha ka haysta degmada why not Lascaanood for example wasaaradda environment ka protection ee dabaaca wadanka iyo waxankaas why not Eregabo wadaalo ku taalo why not that place waxyaabaha in laga fikireyno u baahanahay ee reliable ba maanta lala shiriyaa uun aan sheekadeenu goor walba noqon and finally anu waxaan ku talin lahaa and then I will conclude and research in la galo dab ah research dab ah ya ma ka labada yare buug la akhriyay dibtana BA degree baan sitaa labada buug baan akhriyay not that research dab ah in la galo dabadeed tan la qoro
taariikhdii somaliland oo dhab ah oo laysla ogol yahay oo cilmiyaysan oo qof walba uu akhrisan karo from elementary school to the university and professional life. tana waynu u baahanay. haddii kale sidaynu isku ogolaanaynaa sidaynu isku ogolaanayna haddaanay caruurteennu garanayn somaliland taariikhdeedu waxay tahay waa 28 sano maxaan sugaynaa waynu leenahay dad mutacalimiina dadkaa inta lasoo saaray in la yidhaaho you have 2 years researchka gala sanadka saddexaadna wixii la kaala yahaydo draft markaa aynu yeelano common history iskuulladeenna lagu barto oo caruurteennu barato oo by the time they grow up like you everybody knows most of the history of the country oo laguna wala laysla ogya imika laislama oga laislama oga arrintan legitimacyga way badan tahay waan soo gabagabayn kow aniga waxay la tahay waataan ka sheegay cadaalad ku socota efficienta waddankani waa inuu helo taasina waxay macnaheedu noqonaysaa qawaaniinta waddanka waddee la raacaddee aan iska noqono wax layska jiro layska dhaafo halkaana waxa weeye markaa in kor loo soo qaado upgrading the judicial systemka waddankan inta la galo in kor loo soo qaado oy noqoto real judicial system meel lagu kala baxo inay noqoto ciidamada militariga iyo boliisku inay noqdaan kalsooni dad aan ku qabno oo hawshooda garanaya oo ka soo baxay maalmaalm waxaan arkaa traffiga magaaladan hargeysa dadka traffic ahay waad arkaysaa niman masaakiin oo basaasay oo kadeedan oo iska gaajoonaya waay baabuurta kolna sii jiidasa kolna soo jiida rasoolka intuu istaago cidma dhegaysanays nobody's listening qaymuunkii loo dhigay traffica cidima dhegaysanays marka sidaynu u samaynaynaa justice efficient becomes important freedom of expression and press waad garanaysaan macnaheegu waxay freedom association ciddaad doonta inaad raaci karto ciddaad doonta aad la sheekaysan karto meeshaad doonta aad tegi karto important waxaan doonayaa markaa inaan yaro taabto in yar dhaqaale dhis waayo dhaqaale dhisku wuxuu abuuraa legitimacy hadduuna dhaqaalaha aan la dhisin waxa wax xaaraamoobaya siyaasaddu way xaaraamoobaysa sidee loo dhisaa dhaqaalaha waqtigii globalization la joogo oo adduunyadu ay ku jirto tartan aan hore loo arag globalization wax kale maaha waxa weeye competitive excellence sidaynu uga qayb galnay inago reer somaliland iyo noqonaysa an waxaan suggest garayn lahaa tani aniga original lagumaa dad kalaan ka bartay and this is some of the things I teach waxa la yidhaaho the 3 C's ABC 3 C's saddex koonsad oo mid walba C ay ka bilaabato haddaad doonayso dhaqaalaha adduunyada inaad ka qayb gasho amba qof ahaw amba waddan ahawe saddexdaa waa inaad mid keentaa haddaanad saddexdaa mid haynin waxa lagu odhanay waa isolate qof laga tegay waddan laga tegay cid ku hadalaysa ma jirta waxaan sadaqad ahayn inaad mid keento haddaa saddexdaba keentana dee hadalkayga daa very difficult one C waxaa la yidhaha concepts ra'yi kee ani waa ra'yi qoraaradan saacaddani waa ra'yi koodkani waa ra'yi microfoonkani waa ra'yi sodegan kursigaasi waa ra'yi ideas concepts waddanba waddanku ka ilbaxay ay jaamacadihiisu ka sii wanaagsan yihiin ayuu leeyahay calaamadaasahoo waa halka laga keena ra'yiga adduunyada wada magaalada boston la yidhaha haddaad intiina maraykan inuu wax ka garanaysa amba tagta magaalada boston la yidhaha waxaa ku yaala inta jaamacadood ee ku taala iyo stateka massachusetts the largest concentration of universities in the united states waa massachusetts iyo boston hareereega harvard iyo mit unma adduunyadan looga yimaada de harvard oo qura ayaa harvard jaamacadda la yidhaaho ay ku jiraan waxaan 18,000 oo arday baa ku jira lacagta raasamaalka ee u taala jaamicaddaas ee sainska lagu waraabinaya ee social science lagu waraabinaya humanitska lagu waraabinaya lacagta banka u taala harvard university ya waxay gaaraysaa 40 billion oo dollar maaha million $40 billion waa one university waxay ka dhaqaalo badan tahay half of the countries ee maxaan ku dhahay in the world ayay ka dhaqaalo badan tahay marka maxaa waaye sababtu waa dee halka ra'yigu ka soo baxo abtigii xoogsada wuxuu odhan jiray markuu naalaala naxariistay waxaad yeelaysaa ilisha ilaaliya ilisha waa halka biyuhu ka soo baxaan ilisha ra'yigu halka ka soo baxo waa ilisha nolosha waad garmaysa marka waxa weeye inaan ra'yi keenno de reer somaliland ra'yi aan adduunyada ka iibino waa inaan keenno haddaynaan taa keeni karin ta labaad sida labaad waxa weeye competence waxa weeye karti kale inaad la timaado oo ra'yiga intaad soo ammaanaysato ra'yigu wuxuu doonabaa noqday concept-ka aad soo ammaanaysato
سيديتن بليون أو دولار بيسنة كي جلسة سيعررتو دو أي أوبرتا في إنجريس وانا دقاليه اللي بعد أدويل because they know Macedonian they want to rule the world and if they want to rule the world وانا عررتو دو في إنجريس وانا واحد في إنجريس وانا قوري business science everything يلا قوري يه حساب لبداس كوميشن عين كاسولة وحاس بدشة سكولة ده هوس يه كوميشن لبادو جامعة دهان مع دار رضا الله وان مع دار رضا وان مع دار رضا قرمش او ارتي بدر او مسخ وناكسن اي غلان لكن لابوراتوري ان لهين لابريري ان لهين بروفيسور رضا كودودا اسكيين على فاشوش اسكيين ما بقدر كم سخنك وكا جامعه ده نجيب لو حبيو سبيشاليزيشن لو كان سميو قاد كود اي تنكو وناكسن هين ميديكال سكول فيتيناري دبلوماسي ان لو يو نو بزنس وحال لو كان سميو صدق يبقى كويس تحيا عيسى سيرتيفيكت ده لك تصينيا وحي قريان وحي اخريان معنا لهنا ما جرتو هاف سين ذس انت سنتانا كنتين وحن كسو غبغبين جامعه ذس از ذا لاست بوينت ليس مال لن وحب ده من كبودي ان وركان بربري شلي جوغني وحا لي جيي دور ميلو بان سوارك البودري هلكي او كسمين جيري ان فرونك وان سوارك نو لكن يرا خيدنت او يمكا وان ديبلو واحاجي لكن سوارك بطلاله واد غرانس وان سواركني معان كودايي ان المساجد في تركيا وركي ودنك جوغان سنه ادو قرح بدن او سي وانا سن لو لو حبيو قرح بدن لكن لايبراري برع يونيفرسيتي لايبراري يلنكي ديبلو ديساي بركا سو غشو الحمد لله ذس از بيوتيفول فورميشن سمال لاندا اتس ريلي نايس سو ذا ماغا دارتي ول هاجاجي اتس بيوتيفول ناو waxay imi ka u baahantay marka in xoolo la galiyo la dhigade library aan buugag lahayn ee maan ma noqono library anu waxaan ku yiri waxaan ku soo yeer tabarruci maybe encyclopedia britannica in an idini biyo intay tahay intan soo ogaado waa ila maybe 40 volumes hayaaba caynkaas laakiin in la galiyo magaalo walba waa in library yeelata magaalo aan library lahayn meel ma lagu noolaan karo dadku doonayaan in xadarad adduunka gaaro waxaan ku soo gabagabeynayaa وسيدي يا لباتن سنوات سومالي لاند مالنتي اي لاصون نقطي لحي لباتن كي جون مالنتي لاصون سيدي يا لباتن سنوات in 2 weeks they said that تاي challenge ابيك بين سومرني او اه سيدا لو ديب لوغو دالانايو ديكتاتورشيب كي لوغا بخايو ودانكي ديب لو سو نولينيو very serious very important very significant victory waxaan soo galnay imka second challenge dadka marathon ka orta marathon orod ka dheer dhigi laba tan ka meel googa markay ordayaan wax laga yabo qofka inuu 15 miles 16 miles oo orto deetana u taalo wal haddu doonayo qofkaasi inuu badiyo wax la yiraahay marathon language second wind waana naf sub adiga leedo waharisa هو بديا second wind بهلا نف عصب سومالاند second wind أيينو أبا هلا second wind هو روح وعي تو and أدي تي هرا أيه هاي وطن كي إن دبلو هرا يو foundations law سمايو we succeeded in that very good we have succeeded in that وحنا إيمك أبا هلا هاي second wind كيسو أي تاي challenges عصب أو أكوي هو وينا أيه سومارا مركل صورة فو سماينتي foundation كسومالاند oo tawgu horeysana ay tahay inaynu karti cusub la nimaado hadii aynu taag heli weyn cadaalad iyo karti cusub hadaynu keli weyn reerka xuna fooshi xulka kama baxayno waxaanan aad iyo aad uga baqaya marka dambe hadaynu taag ku daahno in energygeenu naa sida ku baabayo marka dambana aynu noqon doono second time a failed state inoo Soomaali ku dhex jirna mar baynu noqonay failed state hadday aanu waxay la tahay khasaare weyn inay tahay hadaynu mar labaad noqono failed state waa khasaaraha ugu weyn bay la tahay waxaad igaga tagaya kelmad uu ka tagay nin philosopher imka uu inta bari hore in the 1950s oo asalkiisu Spanish aha Harvard University muddo badan professor of philosophy ka magaciisa waxa la oran jiray George Santayana leen buu ka tagay ugaagisa laga soo dhaxsaaray oo dacajiba wuxuu leeyahay ingiriisiga those who cannot remember the past are condemned to repeat it dadka ilooba duruusta taariikhdu ay u dhigtay ilooba
قلطات كون بكل عليا كل عليا كل عليا كل عليا. We don't want to repeat that and we don't want to be a failed state. إن كل علينا ما تاريخنا وحكبرنا أليات بعد ما تنتهي. لا بد الميكروفون بالك على فوقيني. إن كيدي كيدي سو ريليسا لكن حكي رأي دارنا وحقا وقت بتاعك بوها هل كان حرمتنا الشرعية داس داسة مركا إسكمالو من دون وقتك على شيء إنه تضبط دقيقة إنه كبحنا يعني دوق سوى نقولنا ميكروفون كنت عندي كسو ريتشين وحا قولنا أفكا إنجريس دا وهذا الشيء هان difficult pocket أفايين كتيربك أيام ميكروفون كو قادنا يا أدى وجه على استجابة قبلي وحين أباهنا هاي إن إنه مر لبعض لبك علم بين أباهنا إلا دقائق وحن هو سكحريق يا وحين أباهنا هاي بلوغي هذا الكلاكين بروفيسور أحمد وحا كن نقنا أي غير سومالي دانو كالطورتا غير سومالي دانو سدايلا غير سومالي دانو ساحوشا سجين تالا غورما هذا الك أحمد ونقنا يا دمانتي وحاسن سومالينا يعني تلمانتو عن نقنين غير سومالي دانو وحاسمية غير سومالي وحاقبتا هل كاسايدين كقلونا وا سؤال challenging question or دابا أنا ودي أنت تعرفي إذا واحد يسوع العليا ودنا كي يسوع العليا وحوي أنا فصح ما هي وشقة كيماتا واحد يسوع العليا وحوي إن كذا بيسو go to the place إن ماشي قابتي تكتو هذيك أنت المريكان سكفر دي عندك قر لا بوجا go halkaadii internet kii kheyra khristo ya halka iyo noqonay dhakal oo liba dad magaalooyinkan waaweyn ha joogin remote pills wanaay ma kaso noqdo xabiiban 8 hours on the road tough mountains and rivers and adiabis oo dig go on really badanku marka I think jaama jawaabti waxa weeyii daan wada bilowno waan idiin mid aanu intaagtay waabantay qolka waaban I exhausted my little talent and energy so hadamad and that I know waqti ugu jooga salaad way joogta isu maalan markaan leeyahay I'm speaking about myself too and no one is calling you then waan Somaliland so it's good me yaa no kalna imka laakiin taa waxay u baahan tahay civic associations markaa inay dhigtaan agenda how do we begin lan qof qori ma bilaabi kare how do we begin لكن هو حقا بالصلاه سو ان فاكت وقتي يجي اوبر داين داف بعد انا يمك تشوف واي وين مقلين ان انت يرين دافتي تشوابتر وي عد هاي سؤال شل بعد حويان اي بعد شراء ان اد او ولي سكولرز كا بوليتيكال ساينتست كي اديكو كلا هي ددكا لكن ان سومالاند ديسك هيني اد او غد علين جيرين 10 سنه ودنبي اد ما يو اماني جيرين ودن جيرين سومالاند هاسه هاي بريد of democracy. And I'm not a political scientist, but I'm not going to say that I'm not going to say that I'm not going to say that I'm a hybrid system. But I'm going to say that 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 I'm political, representation, I'm going to say that I'm going to say that of Fred Hebela aynu meel adag isiga taagi lahayn inuu aqoonta horeysiin lahayn inuu dooran lahayn iyo koonaha kale ee taagan ah taa Pacific Association wax kasta inta dibadda laga dhigo laga masaxo qofka waxa kaliya uu ku yimaaday tahay aqoontiisa labada koone sidee baynu isu qabatiinayna oo aanan ku qasbanaan doonin in Professor Ahmed Matar ama Dr. Al Khalif uu ka hadlo dal kuguuna oo galaanay noqoto sidee inuu qabsanaa kuraasida sidee inuu galeena reeraha wax loogu qaybinaya sidee halkii loo soo qabtiina labada horta midna wan ka yirtagayo arintaashii hore just to add to it jamaa established this with the help of many others so shaqada aad imkaan qabanno you have done it and it's working wa kan daa inuu It's good. 10 years now, 11 years?
12 years labiye toban sano ani ma ka qaban you did it so there are stories of success in every place you look at very carefully in Somaliland laakiin waxa inoo baahanahay in talaabo inta ka weyn in la qaado waddanka oo dhan qaadi karta not just one or two institutions although that's very good si la isku qabatsiya anuu hay Somaliland waxaan ku idhaahaa markaanu sheekaysanayno yaan ku dayanaa do we have any examples aan ku dayano anu dad baan ku daydaa kuwa aan idiin akhriya caawa magacyadooda santiana yeah one of them so they get me and what does can ku daydo long dead laakiin haddaad dhan ka eegto way iiga kiin dhow yihiin inkastoo idinka idinka dhashood kind of large family ii tihiin santiana iiga kiin dhow iiga kiin dhow garmis iyo iga kiinto kolka waxa weeyaad ku dayataan yaad ku dayataan yeyna ku dayana hadayn u seerno anu wali ma arag Somaliland ma shaqo lagu sheekeynayo oo leeyahay ku dayano hadii meel meel aan maqlana waxaan maqlaa dad taariikhdoodii ka haray oo dib u dambeeya oo maxaan ku dhahay dadka googooya ya in lagu dayto suuxdi garmis marka morals aan samaysano here is a moral isku keentay daqan iyo xadaarada siyaasadda aan ka hadlayo isku keenay ennobling politics waana afrika waddanka la yiraahdo Botswana horta ma jirto meel aan lahayn qabyaalo bayna ku nidaana laakiin ethnic differences meel aan jirin ma jirto adduunyada whether you go in China or the United States of America laakiin waa sida loo xalaalaynayo loo meedhayna u noqonayn silsilad dadka jiida ururka dib but this is what the Botswanans have done waxay sameeyeen laba guri sideenoo kala way noogu horeeyeen waxaan inaku marbanana pioneering Somaliland no walay noogu horeeyay taas Botswana in the 1960s laba waxay leeyihiin two houses and one ticket my brother Abdul Road may be the best book on this all laid out the African miracle mucjisadii Afrika ka dhacday akhri buka the African miracle jamaalada diida laga wuxuu describe gareenaya Botswana he spent 2 years there living there and doing research qolaha saray sameeyeen inno ku dhahay guurtida I think it is I'm not sure exactly the number but it's not maybe 16 people aya ku jira oo ah dad ma hadda kuwa iska sameeystay maxaa tidhaahdaan haddan koofiyad bacal iyo xabad hada malmay soma kuwan dee umaad inta ka soo yartay sanad kar ka soo yartay sanad oo digi reeb walbana iyo caaq wax nabdaad nasa but the real stuff the real ones so the real ones and the real ones are few I think it is maybe 16 or something like that. There are many, but less than 20. Kola sare ku jira. Sadde gami. Wax kale lagu soo biirbiriyay waxaas iyo ku imka cusub la invention cusub waxaas ma jirto. Parliament hoosana way leeyahay. Marka hadaad if you study that country waxaad arkaysaa sida is successful the most successful economy in Africa. Even marka AIDS ku yimid. The most successful economy in Africa and for almost 20 years the fastest growing economy in Africa daqali sukur you can't have that unless you have a successful political institutions adiga la political institutions ka aya jibinaya daqali jibinay waxa gelay marka way jiraan wadamo ay kaasi laakiin jaama doddo wado waxaan anuu I could agree with him and that is wardahatani want jibinay inama wadaysu so maybe waxaan u baahanahay in golaha sare la iska dhiga meel budir away now faa'iidadii helnay way ma wixii ka dambeeyay waa khasaarehay gunba badan ayaa iska xidha dabeytana golahan kale ee maxaan ku raay wakiilada in quwada la saaro iyagana de laakiin dib loo sifeeyo laakiin waa la heli karaa inay wada shaqeeyaan hadii fikradu deep ay tahay la garanayo dadka salaadiinta dabta la garay ee aanay ahayn bacalayaasha aanay ahayn iyo kuwa cusub ee isla sameynaya aanay ahayn and that requires collective political intelligence iyo leadership waxaan soo dejiyay Microphone kan soo dejinaya haddii kala dood bay noqonaysaa aan halka aan habeen kala dhigan doonaa anigu kulanka iyaga marka saddex su'aalood dumar baan qaadayaa adiga ninka buuga sare u taagay ninka xagga dambe fadhiyay isna muraayada xidhanay magacaaga iyo su'aasha
بسم الله الرحمن الرحيم مقعيوبا محمد حاشي سؤال شنبر بسيرك ويديني أحوين يقولون كلامتك أقول يا هندي تبدي نوقي ماتا واحد نتلا هذا بدنك واحد نقل هذا شنو سياسة بنقل هذا لكن ده كان واحد بحين إني تدعون إنه غضان وعالم كله ترتمى إذا حوينا هنا أدبس كوح رنتين سمترهان وكله ركام هذا حو وسر ويدين وتكورن ويدين وحبرش هذا أول بدنكلي ما دام يدك إنه أنت إلا ترسيق حتى وصوب بدن يصنع بسنة كذا مية ضد يدك يسكول هذا لجينا هنا يبدين كوي تام على كذا بحيك يسكول هذا لجينا هنا أي مغاحية فديان وأنا وحبرش هذا ديت وحبرش هاي إنه تك جرن السنة فا عليك كم حد مدحونا وسر ويدين وحبرش هذا حوق صار السلام عليكم مقعيق عبد النجيب محمد شامع بروفيسور صمت رحمه الدينية بروفيسور أحد كم إذا هيد تذكر افتيم كأو قرنك موت قرنك سومالا وحنك هيد شخصيات كي عريي بوجي لما برامج سياسية كي لوجو طرتي من حين هذا كرسي كفدية عاون هاكو حنو شيء في إن لبس سياسية تران سياسية بالعادة yes sadda kale bright ka ifaysa sidaan anigu arko inay Soomaaliland ay ku jirto siyaasada bulaacada waa ahna anigu aaminsanahay markeentay raayiyo in taas baahay assalaamu alaykum assalaamu alaykum magayga waa Zakaria Talal professor ka waxa uu hayaa just one question professor waxa mention gareysay dalka Singapore You said they have a good political democracy and progress. So I think many of our people, whether young people or elder people, they will have a doubt and they will argue about the political approach that Singapore took. And they will say maybe this political approach and this form of democracy will not be suitable and fit into our specialty and norms of Somaliland. So do you think every democracy form in the world might apply to our Somaliland norms and Somaliland culture. Thank you. So Asha Hore, and we have to do our inan in Kada, the EU, and maybe we need to do it many more times. That I don't know of any society anywhere in the history of the human race, anywhere in the history of the human race, siyaasad la anteed guura oo wax qabsada iyago wada socda ma arag taariikhdana kuma akhriin kuwa imika noolna kuma arag. That's why I was saying siyaasad waa necessary, yeah, laakiin in la fahmo waxay tahay noocyada ay leedahay in la fahmo, but it is necessary lama socon karo. الباب كان مكان ذات كبح حسان إنتي الناس والباب كان مرقرة ذات وضبح ذات الباب كان ذات مرقرة مكان ذات كوضبح تيجي مكة هذه دي it's too small so you have two choices إن دي سكوت جوك جوك ستان واد جيتان واد كوت جوك ستة ككلو أو أم بعد فرد أو ده أتكلم كي كذا مش which sometimes Somalis do إيوه إن الكريم كشان ده وتهذا أوكي وأنا بتدعى بره كبير لك والله بداس. So even the practical things of going out of this room requires a certain kind of politics. Politics can be like that, or they were they even net, or saw good photo, even net, or must have taken and you do these things. Yeah, I think what Rami of Kahore, even sometimes you dare your link out Cuba. That's politics. Choice of how to live with others in the context of that. marka laga ma marmayo siyaasad wax la ila laga ma marmayo laakiin waxaan jecelahay inaynu barano in la kala saarto and you disown one midna inaad ka tagto ta kalena aad ku noolaato even if you are alone kirida ku noolaataas because in the end the choice is at the individual level horta taan isla garan la kala barta siyaasada kala barta hadii kale the was ku qaldaysan mab laga ma bixi karo and then it just goes round and round kuwan wada siyaasada bulaacadana kama adkaan kartaan haddaydaan tan kala fahmid oo idaan ku dhaqaaqin oo idaan dhisin. Let me just give you a little example of
politics at the intellectual level. Ur dhalinyaro ah halkan jiro la yidhaahdo inspire group. Yaa jira. Waxaan anigu la kulmay iyaga, I think it was 2017, I think, during the campaign. Waxay igu yidhaaheen, maalintii hudalka igu yimaadeen, waxaanu doonaynaa inaanu abuurno debates. Adiguna waad igii idaacadda ka hadlay TV-ga 2013, 2014, 2015 aad tidi, dooda furo oo dadkan idin hoodda yeelay, waxaan doonayaa inaan madax idiin noqdo. Hurgufo oo shiila kuwan so that we can see who they are. And the way to do that waxa weeye debates in la qabto. They did it. Way sameeyeen. Adduunyadoo dhan baad daawanaysa. It became a major exceptional victory for the people of Somaliland. Sidii loo iibinayo looga faa'iidaysan lahay dad kala dee ayay u taalaa dadka ayuu taalaa. Laakiin iyagu safarkii way keeneen. Waxaan hore loo arag ayay keeneen. That's politics. Politics of building civic life. Halkaan kale iskugu yimid waa diiduna taawan. Marka lagama maarmayo siyaasad ee kala dooro adigu taad raacaysad kala dooro. That's the point. Now, su'aashan dan marka ku saabsan arrintan waxbarashada iyo shaqo. Haddaad akhrido dee xisbiga kulmiye aad akhrido, I spent a lot of time and effort in helping write the final document. Shantii qodobi waaweynaa laga soo saaray hadalladii faraha badnaa. And at the heart of this, waxay ahayd education and health. Labadaasi haddaanad hayn, hadda hadalka inuu ku jirto. Your people are sick and they are ignorant or undereducated. Boqol batroolha laga hela halkaas. It doesn't really matter. Waniga Japan, intiina inuu wax yara darisa waad garanaysaan. Japan has no natural resources. Weligeed waxay lahayd waxa weeye Japan, bariis yaroo la beerto, rice farming, iyo kalluun yar. That's their natural resources. Soo damaadgar. Waa kii dagaalkii adduunyada qunbuladaryaha lagu riday. The only place in the world where atomic bombs were used. Yeah? Two places. Nagasaki, Garansan, iyo Hiroshima. Daqiiqda laga dhigay. You know something? In barely less than 25 years, way kaceen wixii dhinta way dhinteen. Radiation would delay. Intii kale way kaad. And then by the mid-1960s, you can, markaan anigu Camus Secondary ku jirnay, you can already see the Japanese are coming. Radioyadoodii iyo baabuuradoodii wixii baa soo galay dulba dhulka. By 1980, they were the second economy in the world. Dhaqaalihii labaad. Oo Maraykankii intaa leeka, ee 320 maxaan ku lahay milyoon ay ku noolaayeen at that time 250 million people iyo Japan oo 100 million ayay durba halkaa Maraykanka iska ilaalinay iska ilaalinay oy baabuuradoodii soo geliyeen oo baabuuradii Maraykanka suuqa laga saaray TV-yadii suuqa laga saaray tape recorders-kii suuqa laga saaray technology human capital is critical marka anigu waan isku dayay xisbiga kulmiye inaan ku abuuro oon dhexda u dhigo oon dadka ugu baaqo in many different forums from Arigabo to Loyacado that education is the critical thing that this government haddaanu guulaysano la keeno oo weliba reforms educationka lagu sameynayo quality la gelinayo oo adduunyada kalena loo yeedhanayo la odhanaya bal intaanu aqoonsigana nala wada laakiin in the meantime jaamacadihii baan isku hagaajinaynaayna siiya 3-4-5 qof oo curriculumkana la hagaajiyo halkaasaan soo gaadhay. Wana qoranta idinkuna waad u codaysa markaa xisbiga madaxdiisii iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo wasiirada iyo xisbiga dadka madaxda waanu xisbiga madaxuma ihi madaxda waayo iyagaa lagala xisaabtamata ayaa aniga helata iyagaa lagala laakiin you are right, you are absolutely right. Education, which means qualifications and then jobs, your health. Dadkaagu hadday wax bartaan caafimaad qabaana iyagaa waddanka dhisaya. This is the story of South Korea. This is the story of Singapore. This is the story of Japan. This is the story of Thailand. This is the story of Taiwan. This is the story of now China as we watch it. China as we watch it. Healthy, educated. Man, they miracle speak here. Unhealthy and undereducated. Thank you.
وكي كله وانك جوان فيلي يدي سواء شو سمع نعم كل شيء سين دارك تبع جواب تي لبسي ها مقدر تحس بيجي يو contribution كوا كموقت yes حلقة واحد مدو سيدي الروم كلا ديري هي بان مكتب في النقود من تمام من كجر كلا هذه بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد عبد الله محمد مرسول روح ويدين لها وحو كده واجي هرت يسوع كتير سن حسب كان هذا فرض عليه حسب حاكم كولية حتى نروح الشاقي انتي ودل خمري دور كمجالو دي بورا ما بربرا إلا برعه دور تالي اللي هو رستاق ولو دي دي إنه كو قبته وحي وربي لو قبته مركا محايس بدلي أدقيو حسب كان هذا كتير سن هاي من دحيا لها تن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وخالد عبد الواحد أحمد. أمسكني سنة حاجة بندوان بني مني أمسكني سنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وخالد عبد الواحد أحمد. وأد بروح حماية رد أيرين نمو هنا قوية. هنا كفا ومكرفون كتكر عليه عن سان. بروفيسور كوحي ودينا وحول إنه نافع ونص قاضنا. أو نافع وصب إنه قاضنا إنه ليه وصب بس كشوفنا. ما حلو نافع وصب قاضنا. سبب كي ودني شتيني بطل تلحق عليه إنه سبب. سنبك كبير هاي سنبك سيجار عطبي مصق ماسق واستغمارين من شعليس قبيالات وتشودي هنا في أصل قانون فوق روح الرئيس كل ما نه أنا مرفوع روت وبرنا أنا تدخل وقبلنا إنه في السعودية جو كل حي سطا صرنا والله سيد وبرنا أنا جو أنا سيد وبرنا تدخل إن أنا يرى ده هذا خلاص برشدنا يا تونس ودوي نمر كبر في سر أنا جو سود تدخلنا نفتح على صرت برنا وبرنا سنبك كبير أنا قاعد نفتح أبدي معصم هاي هذا بح إن واحد يدينا بروفيسور مقعد يسوي حاسين سامي قالوا سؤال شو يدينا واحد هاي بروفيسور ده كل ده هذا كل حد يحسب لكم يوم يوم وينا مرك ده حامي بسمه المجال ولا جت هو أني جاني كنا قلنا أقل كواحة والله ما حد يدي حوج ودي حوج ودي حوج كل يوم على ركن ده هاي ده ما حد يدي مرك تبيه كده وين ما هذا الله بعدي عم تيجي كنا قلنا إما كانوا حلقين رطارة مسائل ما حد يدي أما جا iskaaya qabsiisa xisbiga aanu waxaad ka wahay oo aanad maxay haydeen aanad maxay haydeen siyaasadeena sidaa way diyaacadeena marka xisbiga ku dhigtay xisbiga ku dhigtay miisaaniyadda in kala mid ka lishiriisi maxaad u sheegayay siyaasadda Soomaaliya sir u socoto ayuu diyaacadda in kala dhigtay حابب كلية كتبتي لبعض أساسيات وينادة كتبتي أعدد مع سنتي السؤال ده من بكرة مركعة أوكي سؤال شو اللي بعد لوحد أعدد مع سنتي كده حاتي مكتوا بينا مريوة ما هيسنا وقتي يعني اللي اسكخ سارني وقتي جادا سؤال شن هو رأي تدخل واحد سؤال كرتان مركي مسكح له ده يفهم مركي مسكح له إنه هاي أي فهمت سؤال أنت جوابين أنت هيجو سؤال علينا وقول كرتان كجواب اللي هيجو سؤال علينا وأنت الجواب يوم ما يدين بيبي مركي هو waste of time فعش فتي أنت يوم كعريان كو أنا يوم بجارة اللي يقول يريد ده أنت اللي إيه مت مت تيجي كرتيد أنبا ما يشاء كم أحد كريم ما جرتوا وحان إذن إلي you have to listen you have to listen to what people are saying to understand and then to respond وحان إذن وحان ما قلي مرة هو قال كأي أنا لقى كريم يوم بجارة ده يعني إيه وان ما قلي وان إذن but I want to bring up and the reception was extraordinarily beautiful. Bahana Kotal Kid Dalino is Kubuti meet 700, 800 of them. Three times the size of this maple. And Bahana Kotu community Madahadudian with Sarnek Adaya Ashay and Squaring Hano. It was fantastic, bro. Her geese, Mr. Gorban Kahali, Udalka Masura called twice. No problem. Give me one, Tiggy.
Paul Interlake, I don't know the proper name. Wait, well, Mohammed, I think, was one of the people who was there. No problem. Wonderful reception. Four men went in on Saturday evening. Mel and Guiri, Mahankura, Inta, Aniga, Leimit, Leiri, Samotro, Metri, Kertilka, Alka Kamal, Kertil, Major Tour. لكن تعريرا هاد قارن الجمرال كيد ويجرين. But who cares about that? Who cares about that? So they get me. And that's the thing in the slogan. No, I am not saying, let me put this, read my lips. وانا دين لا يعني. أنا قاعد إدي تمت. قلت لي هل كان متي كرتيب؟ هل كان ما فري سن كرتيب؟ وحنا كم حد كرتيب؟ مجرتو. Clear? Clear. That's what. Adil lagu ini ahana, one jiri, and then we will see what happens. Tadi nak kill matas mai, al kah kagam. Arin tel walal kay, oka hal ye young man over there. Ule ihai de, all the organs are rotten. Ule ihai, kili you per ki your some body, yeah, I can feel. Even in the 20th century, even in the last 30, 40 years, people have to start from scratch. In fact, some people were worse than us. Kolka marka doonaysa inaad fahamto waxa ku soo maray taadana diris comparative analysis na sameeyo kuwa kalena eeg. Let me just give you an example of one country, not too far away from Rwanda. Layda wadankaas waxa soo maray weligeedii ay lahayd Soomaali mu soo maray markay toqoto internal combustion heat steam saddex bilood 90 days saddex bilood ayay iska dileen 1 million people. Not 10,000, not 20,000, not 200,000. 1 million people in 3 months. Were $300,000 and more people a month. One. Dii gusudu u daatay waxa markii dambe kalmadda genocide inaan ku isticmaalnay inaka genocide xageena ku mooday. We have to be very precise about words. Brutal, cruel regime oppression, yes. And there are other words to use. Genocide, waxa weeye marka umadan la yiraaho laga tirtiro, waxaan ku raadiyo, just like the Germans did with the Jews. Kalmadda genocide waxa la abuuray in the wake of the Second World War, markii dadka Yuhuudda lagu gurayay, waxaan ku raahay maqbaasada baashidan maxaa la yiraahdaa lagu kariyo, the ovens lagu guray. Halkaas isku soo dhawaatay Rwanda. This is barely 30 years ago. You're not going to 30 years old, Benuna. It's all about the same deadline. Go to Kigali, go to Rwanda, and see what has happened. You are my head. Had that yet over a cell, I was the finest, and in 30 years, they have redeemed themselves. Wait for Botkaren, Dibbe is good descent, Adriano Mante, Rwanda. When the world sees Rwanda, the world dances for them. All already say what that yabish. We could do it too. In the first telescope, we could do it too. But at the end of the day, he studied them and see why had they been so successful given what has happened. Just one example. There are others. Take the country, Cambodia. Cambodia was the Kerala, right? Pol Pot. They were Habaliba 3 million people and more. The Babi, Okofalokovki, Murayev Gashan, like Mohammed Haji and myself. Law has to, oh, Murayev, that's he's an intellectual. Kill him. Cambodia. Haki. In ways that are unbelievable. That's genocide too. The others, 3 million people. If you look at Cambodia today, flowers are growing.
say so sort. And the world is talking about Cambodia. Not Cambodia of that time, Cambodia of now. There are examples. What the rest of Allah what the mother can dirt say. Saduo Gatan, Hanunkinu Nainu Dunka Guria, like in Hanunka Dia, look at that again, Lagata Lapsan Karana. Makan Wahankaba, second wind. They did it in Rwanda. Second wind. They did it in Cambodia and many other places. And why can't we? Especially when it's unknown. Arintan, inat walaashay xisbiga kulmi. Listen, anu waxaan Soomaaliland ugu soo noqday. Shaqo kamaan doonin, wax kale kamaan doonin. After 40 years, I have a sweet, good life in the United States. Real good life. Kusoo tabcay oo kusoo dhiiday oo kusoo shaqay. Meel kalena inaan taga dooni maayo, to be honest with you. Why would I want to go somewhere else when I have found the good life I wanted in the United States? Maxaa halkan igu soo celiyay? Maxaa ii geeyay Muqdisho in 2012 and 11 campaign inaan u galo? Lacag ka doonan ma ahayn? Waan igu sheegay reer Soomaaliya, ku jirtay Soomaaliya de markaa Soomaali Republic. Anigu lacag noomaan soo doonan, $1 baan ku shaqayn. I have enough money to live on the rest of my life. I don't need this. Wax la yar hagaaji. Afar sanadood wax yar la hagaaji. And then let them decide what they want to do after that. I came here in 2013. Waan arkay, dadkii aan ka dhashay baan arkay, reer Gabile baan arkay. Markaad ugu timaada detail, I saw Gabile and its people, which is my place. Daabaad joogtaa, noolaatay, you have a good life, bal meeshii yara gaaro soo arag. Waan imid. Dadkii waa kuwan si wanaagsan isku baranay, waddanka waa nigii ku wareegay. Then I said to myself, you got to do something. I could come and teach at the university 6 months a year for 200 students. That's good. Laakiin waxaan is tiri waddankan wuxuu u baahan yahay institutionally in wax laga hagaajiyo. Maxaad samayn marka? Politics is the business of organizing society. That's what it is. Ka taga siyaasadda inay tahay shaqo noogii iyo reerkan iyo waxaan maaha. That's the politics of the sewage. Politics is building a country and a society. La hagaaji. Dee anigu de maxaad hagaaji. Marka waana saddexdii xisbiga la sheekaysa mid walba. I did that for a year and a half. Sanad iyo bad ayaa la sheekaysanay the three parties. Kulmiya was the last one I talked to. The last 6 months or 7 months. Meelaha kuwaa mid la gal, la hagaaji. Anu madaxweynu ma ordin. Madaxweynu kuxmeyn wardin, wasiir niman maan doonayn. I wanted nothing out of this country. Nothing out of this country. Why? Maxay igu soo kordhin kartaa waddankani? Waan haystaa waxaan doonayn. Except responsibilities you're trying to get on with the business of helping your people. Sidaas aan anu xisbiga u soo galay. Kii ugu caqliga waxay ila noqotay markaan saddexdii hurgufeen eegay, maybe this is the place where you can help. Shaqadii baanu isla galnay. Dad baan keenay halkan, dibadda ka keenay. Anaa bixiyay lacagtay ku yimaadeen halkan. Team Q, this is nine of them. Muhammad is my witness, he's sitting here. A significant part of them, and I like to give you to get the life of Ryan. Not call me money. In this hotel. Wujogi, he was one of the team. 8 o'clock to 5:30. Okulin here, Giso, Portica, Yladi, and Casa, Labadi, Shemaka, what they are, but never dare happen for a banana. He was there. Not the government, top hostel like a Russian. Jedad waxay ahayd la hagaaji xisbigani ha badiyo mar hadduu badiyana programka la qor programkana dadka la doorto u dhiib aniga idin maydaan dooran kamaan qayb gelin anigu doorasho madaxnimo caynkaas de waan diibnay de waa kan he was one of the authors waan diibnay maha un muuse partigii baanu u dhiibnay waa idinka campaignkii baanu la galnay waana runtaayo meelba waan ka hadlay and I am proud inaan xisbigii iibiyo but I'm also sorry haddii aad idin maxaan ku lahay kasoo baxday iyona cusub haday kasoo baxeen laakiin waxaan idin leeyahay waxa weeye waxaad leeyahay waxa weeye anigu waan ogolahay dee malaa waxa wanaagsan in aanad ku soo noqon oon mareykan iska joogoon iska aamuso maybe that was the best thing to do I don't think so anu intii taagtayda waan ku soo daray waddanka intaa taagtay madaxweynena inibahi wasiirna ma ihi director generalna ma ihi commissionna kuma jiro I'm nobody waad garmaysa dee markaad dadkaad hawsha u dhiibateen ee doorateen dadkan la xisaabtama let me repeat it su-aashana ay igu soo celcelinin way waxaan u malaynayaa doodani waxay u baahan tahay habeen keligeeda wamka waynu
way isku soo noqonaynaa horta fadhiista hadayda fadhidaani haddii kale waa inaa arkaya markaa fadhiista ninka xagga dambe fadhiya mid timaha weyn lee gacanta taagaya may ninka kaa dambeeya kaasaa ku horeynay ninka haa may may ah waxaa ku xigay ninka muraada xidhan ee garkaygoo kale leh cirada leh aan isdhegaysano haddii aan ma arko inaan gacanta halka ka taagaysaa maxamed guudlaan dhiibiya magacaaga bismi illahi raxmaan raxiim waxaan ku salaamay salaanta salaamka magacaygu waa cadnaan maxamed brofesaarka iyo jaamacada aad baan u salaamayaa waxaan weydiin lahaa uun miyaynu dhisan karanaa dad aan xusbina xusbiyad ku jirin oo u dhexeeya oo in folumentary ah oon iskaantaroorin oo iyagu si mutatawacnimo u shaqayn karaya oo dadka u shaqeeyo aan xusbina ku jirin miyaynu dhisan karana oo dalka si fiican xogtiisa u soo saara oo dadka shacabka iyo u dhexeeya dowladda talabaadna miyaynu dhisan karana intaynu burburino manhajkeena waxbarashada miyaynu dhisan karanaa manhajkeena khuseeya oo countryga oo dalalkeena khuseeya miyaynu dhisan karanaa oo innagana khuseeya miyaynu dhisan karanaa haddii ayna labada inaan midna dhisan karin waxa weji inaan meesha ku dawakhayna aynu ku kala tagno weya intaas ku bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin magacayga waxaa la yidhaahaa abujaahid migil xildiid boodi marka aad iyo aad baan u salaamayaa brofeseerka iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee hargeysa sidaasay taan fila ku qorantay iyo dhammaan dhallinyarada sharafta leh ee nasiib darradu haysato ay isugu tigitay halka brofeser samater baan su-aal ujeedinayaa brofeser samater ilaa ayaantaas berbere ka soo degtay ee dhuka asujuuday ilaa maanta waad qayleysaa waxa la waxadlaha dhayna ma jirto adiga oo aad iyo aada u qiraysan oo gurbajoog ah oo ninka anigu 30 sannadood baan gurbajoog ah yaanaha ilaa iminka nationalism waxa uu yahayna ninka hargeysa joogi ma garanayo ninka gurbajooga garanaya bo 99% marka waa soo socotay waa soo socotay xisbi baad gashay xisbigii aad iyo aad iyo aad baad u dhisay buug aada u qurux badan oo london aad ku furtay raggii ka qayb galay baa lahaa ayaa maaragtay halkaad ku soo bandhigtay buuggii waxaa la 1% xisbigaagii kama fulinin mujaahid su-aasha kusoo dhow waqtigaa haddaan kusoo dhowaado waxa weeye siyaasadda ka taagan somaliland siyaasad wada lahaansho waxa ugu dambaysay allaa unaxariisay cigaal ayaa in yar beesantay intaa intii ka dambaysay sanad gudoodbooda ka dambeeyey bulaacad sii noqotay markaa waxaan kuu sheegayaa kolkaad soo quusatay yaa dadka u yahay dhallinyaradeed dhallinyaradu haddaba mujaahisaasha siday dhallinyaradu haddaba way kacsan yihiin dhibaataa haysata waxyaabo badan oo casharaad halkan uga akhriyaysaa oo horumara siday wax u bedeli karaanoo ma kacdoon bay samayn karaanoo muuse biixin oo xidhxidhaad doonaysaa bal waxa weyn bal sida ay wax u bedeli karaan dhibaatada haysata soomaalilan qaybkeedii naga reebtay ee koonfur uga guulaysan laanahay innagaa is haysanee siday dhallinyaradu wax u bedeli kartaa wataa nin ciralahoo halkaa joogi ma jiro waa caddahay mujaahid su-aashaadu waa caddahay siday dhallinyaradu wax u bedeli kartaa marka hore waxaan runtii aan jeclahay inaan soo dhaweyno brofeser axmed ismaaciil samatar magacayga waxaa la yidhahdaa maxamed cusmaan guule anigu dhinacna
macalin baan ka ahay dhinacna arday baan ka ahay hadda ayaan gebagabeeyey PhD political science iyo international relations daraasadana aniga laftaygu sameynayay saddex sano ugu dambeeyey koley dadka xarunta dhaqanka aad ugu xidhanna waan hay aad wuxuu ugu akhristay halkan hal su-aal oo aad u kooban ayaan jeclahay professor Samatar inaan weydiiyo ase Somali scholar buugga Why Nation is Fail jabtka ugu horreeya dadka akhriyey ardayinta wan akhriya waan ku dhahdaa dadka akhriyey jabtka ugu horreeya Why Nation is Fail waxa uu xoogga saarayaan labada professor oo qoray in ummadi ku horumarto institutions yani sababta ay labada meesha u dhaxaysa Mareykanka iyo Canada waxaan jiraa Mareykanka iyo Mexico ay dhinacna u horumartay dhinacna ay u baaba'san tahay u dambeyso inay tahay institutions ama hay'ado dowladeed political institutions, economic institutions, social institutions. Innaga markan wadankeena aan eegay dadaal badan baa la sameeyay, dagaal baa laga soo kabtay, meelo badan baa la soo maray, xisbiyaal la sameeyay, wada hadal baa la sameeyay, meelo badan baa la isugu yimid. Haddana ilaa maanta wax walba badan lagama taabanin institutionski. Waxaad arkaysaa wasaarad dhan oo hal qof ka shaqeynayo, wasiirka oo kaliya. Waxaad arkaysaa haddii wax xumaadaan hal qof baa dhakada laga saaraya madaxweynuhu baa imika madaxweynuhu muxuu saa u sameyn waayey madaxweynaha wax ka hooseeya miyaan u jirin oo lala xisaabtamayo la raacaya su-aashaas waxa weeye professore institutions kan Soomaaliland stila ta sanood kadib wey aad buu sii baaba'ayaane kuli tobanka fidanoo fiicanna waad samaysay lecture badan qurux badanna waad jeesay runtii aniguna aad baan dadka waxaan ahay aad u admire karay as professor meelo badanna buugaag waxyaabaan qorqoray thesis aan qorayna magacaaga in badan baad ku arkaysaa xagee aynu injection yar kaga samayn karnaayo bal xanuunka daweyn karaayo oo aynu ku hagaajin karna aad uu maasan su-aalaha aad bay wada wanaagsan yihiin laakiin dan bay isku soo furuurmayaan and they come to the same point to a certain extent marka anigoon iska ilaalinaya deena ku celceliyo wixii horaan u yidhi but some of that is unavoidable given the nature of the question dhowr amuurood saddex su'aalood ku xidhan kow horta haddaynu reer Soomaaliland nahay iyo Soomaalida kaleba I would be saying the same thing jigjigaan tegaya dhowaan probably at the university and I'm interested to see what they would say isma qalna hadda xagga dambeya waxa weeye ma isma qali karna hadda xagga dambe please let me say something blunt to you I care about you idinkaan idin ka dhashay waan idin ku faanaa when that's appropriate لكن there is some historical fact that you have to know. You are not special. You are not special. You are like other human beings. But the garmis hanuunka ku hayeed gacmaha taageysay aad leedahay halkan idee wax iskaga kala dareero hal iskaga tago. You haven't seen how bad it can be. My dad are good. You don't know how bad it can be. amba indhahaagaad ku aragto amba haddii aad wax akhridad dee aad akhridad you haven't seen it talk to the Syrians today Syria waxay ahay wadan islaamka horti heer sara islaamka horti heer sara wadankii ugu horeeyay wax qorniinka uu ka bilaabay iyo kamid islaamku markuu yimidna xadaaradii islaamku ay cirka sii tagtay Syria. Manta warays of Syrians. You think this is bad? Talk to them. Go there. See them. Everybody wants to get out. Way baba, Syria. The mu'jizat dambay iyo waqti dambay ilaahay soo noolay iyo soo noolaadan ma ogiye for now. It's a dead country. Syria. So, Garmis, look at Libya. Libya. Look at it. waxa la odhan jiray markii hore way Soomaaliyowday the Somalization of Libya
sidii soomaalida ay noqotay. Maanta way ka sii darantay Liibiya. Waxaa la soo gaaray ninkii meesha dul fadhiyay 30 sannadood ee Qadaafi, inta la qabto, listen to this, inta la qabto qori in dabada laga geliyo yaa la soo gaaray. Halkaasay soo gaadhay, yacni dadnimadu halkay u xumaatay, halkaasay soo gaadhay. Waxaankaasay nagumay dhigan. There are histories that are much worse than what you have seen. There are histories that are much worse than the circumstances in which you live. Yeah, children. Kolka hay isku qaadanina in its special, you know, anaka Ilaahay amba dad maxay si goonin loogu arki way the rest of Maryland baana hay eh. Hay isku qaadanina. You are not special. Taariikhda bini aadam ka socota. Kun la godka ku dhacaysa. Kun la yara dhaqaaqaysa kamid tihiin. But wadan kan talents buu leeyahay. You are some of them intelligent people, you are some of them, but the mother wa inad u diyaar garowdaan. The great myth of the Greeks and the labor of Sisyphus. Baad ma qashay ninka leeyahay Sisyphus wa myth. Sisyphus waxa weeye nin maqadirta Ilaahay ku kalifay oo nolosha kala ka dhigan, yacni buur inuu dhagax weyn ya oo deeg labadaas oo la isku daray saddex oo la qaado uu isku dayo inuu buurta qabkeega intu ka hoos rido dhagax dhaadhaco. But you know what? Kolkuu ku soo dhaweeyo dushaba dhagaxiba ku soo noqdo, markaasuu dhagaxu hoosta tagaa, and he has to start that all over again. Noloshiisa saasay ku dhamaatay. Waa myth ya, waa waxya. Waxaa ujeeda waxa weeye nolosha bini aadamka ah, the labor of Sisyphus, shaqada aan dhammaanayne, dhagax halkaagii uu kugu soo noqon, halkaagii uu kugu soo noqon, waa dhiman kii aad dhashay amba ka kugu xiga ayaa sidaa wey. This is what life is about, folks. Aakhirada waa xisaab kale iyade weye taas wey. But this life, that's what it is, that's the struggle. What's the point therefore? Point waxa weeye de laba midoon in sidaa Sisyphus xajixaji you continue, you do that. Iyo inaad tidaahdo lama dhammayn karee, lama la geli karee, de iska khalaas, you just finished. To do that, taa dambar la galo, de dad sidaa u quustay u baabay, that do either way ka dhacaan, and you will just disappear, and the world is not going to cry. Do either intay istaagtana monoso, oo baay, Somaliland, dadkii ku noolaaba baabay. Nobody's gonna care that much. Nobody's gonna care that much. We'll care in a way is ognay, but nobody's gonna care that much. Why maalin walba 3 milyan Soomaali ah 4 milyan ku nool in ka lamid aan ba ka badan ayaa maalin walba dhinta. Every day they die over 4 5 6 million people every day. Oo u dhintaan xanuun iyo cudurro iyo wax la joojin karo u dhintaan every day, not just there. Sadigarna iyo dagaal horta taa ku tala galo. What I'm saying is sober up. Sobra tosa waa digarmis una diyaar garowba labor kaasoo aad qoriga aad u dhiibayso batoonka ka kale aad u dhiibayso ha ku talagelin markaad 30 jir gaad caloosha ku yar weynaato sidaa u seexas alxamdulillah taadoo iska dhargto wax kalena aanad ogeyn ha ku talagelin taadi haddaad serious tahay because the rest are kuwa ku ag jooga kaa joonay oo soo arka. Let me tell you what a young woman told me 21 years old. Wurigeed andu ka dhaaf 22 jir ilma yarna way haysata. Her husband is very sick. He's 27 years old. Hadda soo arkay ee waran ba ku dhigay. I mean, so poor, it's unbelievable. Ma idinka warba ka hayo dadkaas. Waxa igu tidi annaka laba culays ayaa sidaa noo garaacay. Asan ku maxay tahay labada culays? I was telling Muhammad and his team the other night. Waxay tidhi, on this side, adduunyadii aan ku nooleyno nabaad guuraysa, they are already beginning to feel climate change, nabaad guuris. Oo xaabada halkay ka dooranayaan. Iyo biyaha siday tahay. De aad arkaysatay waxay ku leedahay inay dhulka sii engegayadee. Serious environmental destruction ayaa na haysatay. Iyo kuleed, iyo biyo la'aan, xaaba la'aan, geed la harsado, waxaasi kale. Wataas. Oo si xaqiyaamiya nagu soo socda.
dhanka kalena waxay tidhi nobody cares about us, nobody cares about us. In other words, you don't care. Argeysad joogtaan way idinka wada qurux bantino daamankaydu wada buuxaa. You don't care. That's what she told me. In one of the most remote places in Somaliland. Saad garmi. Waxaan uga jeedaa waxa weeye. Janna adduunyadan laguma helo. You can get close to it, laakiin laguma helo. Maybe in the other life, akhiro, perhaps. Not this. Laakiin waxaa la heli karaa nolol yar oo wanaagsan. I have that in America. Janna ma. Laakiin decent life. Caafimaad wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, guri wanaagsan, cunto wanaagsan. Good, that's it. Fine. Waa la heli karaa. Dad Afrikaano inna la mid ihina way samaysteen. Waa anigaba Botswana idiin sheegayay. Laakiin tacab bay u baahan tahay. Tacab waliba aad og tahay midhihiisa inaanad guran karin. You won't have it. The next generation, the next generation. Haddii aad taa ogoshihiin, taariikhdu way socotay oo waxaa laga yaabaa guulo badan oo wanaagsan in la helo. Haddaydaan taa ogolan lahaa anigu imikaan rabaa, I don't care wixii iga horreeyay, wixii iga dambeeyay. Waxaan ku leeyahay tough luck, good luck. Yaan ku leeyahay, taasi waa waddankan. Haddaad u fiirsato, wax dagaal baa socda adag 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 adagoo idaan idinku arkayn. Because you are not paying much attention. Dagaal adag. Dagaalkaasina waxa weeye miyi iyo magaalo. Magaalada Hargeysa, if you observe, large part of it waa dad baadiyaha oo sida baadiyaha u dhaqmay oon magaalo shaqo ku lahayn. Haddana way joogaan Hargeysadii. Way joogaan. And some of you might even be part of that. Inkastoo surwaal iyo gashantiin jeans iyo gashantiin oo koofiyad wax gashantiin. You might be part of that. Dhaqan baadiye oo halkaa ku wanaagsanaa oo macno weyn ku sameynayay, laakiin imika aan dhaqaaqi. It can't work here. Iyo kii magaaladii waxii aanu dhaxalnay la wadwaday labadaasaa iskaraacaya. You'd see every day baabuurka markaad kaxaysatad arkaysaa magaaladii hortaada isku laynaysaa miyigii iyo magaalada dhaqankuugii hortaada. While you are driving, waa argan laga qaad baabuurka intu buudka sidaa ugu dhufto kan baabuurka wadaana ya aanu ka fikrayn waxaasu doonaya isaguna inuu kan kala jiro xaggaa ka maru sidaa u maro. This is who we are. Waqti dheer bay qaadan in la kala miiro oo meel kale la gaaro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waanu iman arrintii institutionka ninkaa odayga ahee I think Holland ka yimid wuu aad wanaagsan yahay. Fiiri shaqo adduunyo ma aha waan ku celinaya wax dhammaada ma. Aniga hawshaydu waxa weeye as a professor and someone who takes this business seriously to study it, to teach my students, to write a scholarship, yeah, and one possible to have conversations with others. Anigu kaariirka caynkaasaan doortay. Qiimo badanna wuu iigu fadhiyaa. Adduunyadan ku noolahayna qiimo weyn buu ku leeyahay. So I'm happy with that life. Qaylo maaha muusu, qaylo maaha. Yeah, it is a way of life. It's a way of life. Ciddii wax ku qaadanaysaana ha ku qaadato. Ciddii aan waxba ku qaadanayna, they are free to do that. Anigu said, this is my vocation. This is the way I live my life. And I have chosen this deliberately. Anaa doortay. Hadday guul keentana wanaagsan, hadday guul keeni weydana, anu hawsheedii inta taagteeda waan ka soo baxay, sayonara. Aadna muusan kulay. Final point. Institutions. Very serious question. Very serious question. Institutions, waxa la yidhaahaa, waa laba amuurad bay ka bilaabmaan. Two things. Idea and people. Yeah? This is an institution maanta. Yeah? This cultural center is an institution. Yaxaguu ka yimid. Idea, dreaming something that is possible, and then trying to do something about this. What time for institution bay noheen. But it's an idea and people. Iyo dadkii ku dhaqmay. Waa la samayn karaa. Laakiin the critical question for all societies, including the United States, and this is really my last point. Waxa weeye dadkuna inay soo jeedaan inay dulqaadkaygii adkaysigeegii leeyihiin generation after generation. Especially markay kasoo qaadayaan maxaan ku dhahayay baaldiga meel hoose, ceelka meel hoose laga soo tuurayo dowliska, yeah? Ay noqdaan. Dulqaadkaygiina ay yeeshaan. Leadershipka waddanna
هذي مركز جوجل وإذا هيجا وإذا next time إنك تفكر تاندي next time and next time and next time because history doesn't end with you, history ends with others. تبع كادم بيه generations تبع كادم بيه. But nothing. أذكر بالشرح أحمد إنه أحد أي وحين ولا هذا نقيته قدام بيسيب برنامجك وحن كحمي سؤاله إني وأنا كجمعها بدل التاجن. أولي سنة ثمان دقائق نهب سنة هاي مركا وحن كم متقاضي اسمع إلي تيم كيسيني ستيت في نو بدلان ميكروفون هذا النوع حيران شني وحن قادر إن شن تا دقيقة لك اللي بدل أي ميكروفون كا تبدينا إن جوه الكينا فريدون كا عينين إن سوق بقبل إن برنامج كا مركا أنا وضو القاتو أنا جو كل يوم فسحنا نشتاق نوي وانا نقرأ سكة كعنا إنتين كلايني كرسينا فريدون بان فسني سوق بقبل إن عادي أدبوا ما تنتهي Bye.
Thank you.